Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Guud uu heliyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha maamulka gobolka iyo kan degmada Salaadiin iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay labreer cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama. Ugu horreynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay Professor Saleeban Axmed Guuleed oo isagu dhulkani labreeriga laga dhisay oo bixiyay uguna deeqay labreerigan cusub ee dhalinyarada. Isagu ka hadlayana waxaa daladiisii ka mid ahaa: waad garanaysaan qaarkiin baa joogay maalintii hore Soomaa, in yar baan dib u dhiganay sababtoo ah waxoogay garan weerka noo dhinnaa meesha oo jaamacadda anigu maa maalinta lay helay anna dee qosol gariir waan yar ogolaan kari waxaan horta brosaskii jaamacadda arrintu ha marto. Intii ka dambeysay sidii caadada noo ahayd hantii jaamacadeed haddii la wareejinayo waxaa lagu wareejin proper channel fiican. Waxaan oo dhigay boardkii waa ansixiyey, waxaan oo dhigay councilkii oo anagu aan guddoomiye uahay waa ansixiyeen. Marka awooddii buuxda awood buuxda ayaa wasiirka iyo intuba loo leeyahay dhulkii jaamacadda berigii lagu wareejiyey annano intii laabrari uga noqota oo xagga comforta spacka bannaan waanu ku wareejinay. Sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa daladoodii ka mid ahaa: inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga loo dhigayo xaruntan noqon doonta public library, kutubta la dhigi doono haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dadaalka loo galay in maanta dhagaxdhigga uu soo gaadho public library wax badan baan kala soconnay. Barasaabka gobolka Wadal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isagu soo dhaweeyey laabreerigan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Boorama ayaa waxa uu yidhi: saad arkaysaan, waxaa dowladda hoose noo sharciisay dhulkii maanta laga dhisi lahaa akademiyada library, public library ama maktabadda caamka laga dhisi lahaa ayaynu maanta sharcigeed la wareegnay. Waxaana dhagax dhigi doonaa wasiirka wasaaradda hawlaha guud. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka hadlo sida Maayor sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Soomaaliland, inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena dugsigii sare ee dalkan uu lahaa ay kasoo baxeen madax badan oo dalkan maanta leedahay, ka mid yahay madaxweyneynu. Waxa weeye sharaf bay noo tahay oo iminkana murashaxa xisbiga ee kulmiye uu ka mid ahaa raggiisna iskuulkan Camuud yimi. Gabagabadii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Mareexan oo ballanqaadkiisii maanta ka dhabeeyey, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaa maanta aad iyo aad igu sharafah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library oo noqon doona dhisme taariikhiya oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona hadii la ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno aynu dhagax dhigi doono library-ga waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhda leh ah. Oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan mar nasiib u helin inay yeelato. Isku soo wada duuba oo laabreerigan laga hirgeliyay gudaha magaalada Boorama ayaa noqon doona mid bulshada reer Awdal oo dhan ka wada dhexeeya. Wafaxyo Lakii, TV-ga qaranka, Boorama.